ما ادري وجهاله جوجتان وا وجهاله حدو ما لا يرى ان مشروعه وقتي سوي ايانو ابريش كسفن شافد الله يرو وين با كسو خيرنو لا اركيو وا بن ميشو دي وجهاله مشروع وقتيس قحوت بدا كنا عدان جوجدي او حسيان دي دبيتن ابريش من كسفن habeen ka mushaarka ciidanka ilaalin jiray qaatina qaxoontii bay dhex galay laakiin wax soo haysta meesha qashafad la yiraahdo laga arkay ila meel fogaana band meesha adigu meesha baan u galay hadaan ciyo joogan u tagnay macal gabadh laan guursay labato ayaa meesha u taagtaagan askartii soo waxa ka gashay meesha qaxoontiga ma joogan degdeg baan soo direeyay waa sagaal rag iyo dumar booyli gabadhii baan u soo yaray eegay stirinadooda qofna waa waxaan soo walid ku soo gaar doona hadaan kiiban qaxaysan waa sagaal markaa wali xisteedkii xilligaas markaa dugga waa dhawaa tan soo mayl lugbaan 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 sidaadan u kaxaynay dib meesha lay dhilayna u haysta ayaa waxaan xisaasi waxaan lugu miridaan kaxaynay dib tawi u gaadin markii dhowr beebeba waxa halka soo baxay dhowr beebeena waxa ka soo baxay meel godka carrada la yiraahdo wajaale bariga xigta oo geed balaariyo u dhaxaysa ayuu wajaale waaye kitiga habeenkii qorrada naga dhaaf waaye smaana arag habeenkii waaye marka cid saal soo baxday ha ayaan isku helay meel la yiraa qafar macalin oo jooqda xagga ka yar xigta qubi halkii baan isku rsaasaynay cadaankay ogaan loo eegtaan waxa siliin jafada la isla yiraahdo malaha macal cadaankay saani u tooganaya adigu ilaahay waxba lagu miyeeyo idigu intee tiin markaa koox baanu laakiin ciidankaygii kale ayaa meesha macal qafri macalinka yimid oo raacdaheema wixii baarkii baan isugu wadanay isku soo gaa waaya macal etoobiyaankii jugda yaalay ayuu halkaa suga kaga soo ridayaba waaya dabeeto ilaahay waxba nagama dilin waaya macal cadaankii waxba nagama yimin waaya xeraday man cadaankii keenay waa sagaal macal dumar la dee meel gudaho dergada ayaan ku xarayn san sabaayad iyo wax la siiyo xoogaa markay maalintii joogeen baa gaarilan gurusolo mahad cali faarax uu wadan jiray oo gabadhi aanu halkaa gabiil agteed ka qaban ahaa oo hay-ad lahayd ayaa la saaray waa loo dhoobayey adigu wax lagey waan laga kaxay halkii baanu iska joognay kuwaas halkaas ayaa obreeshkaas halkaas ku dhamaaday muddo markaan joognay ayaa haddana waa sallixii siyatankiiba ayaa waxaan soo wararay meesha la yidhaaha geed bala baxashii la yidhaaha balacabane waa 12 octoobar waa maalin octoobar oo ay dabaal degayaanba gudi habeenkii waxaanu gabaadhadu muraayado adigu aroorti baan ugeerar dagaal baanba halkaa ka dhacay khasaaro badan baanu gaadhsiinay annaga 3 mujaahid ayuun baa nagaga dhintay 3 keliya dhibaato badan baanu gaadhsiinay oo xeradii kala bar baanu ka qabsano inkastoonoon xeradooda qabsan laakiin waanu ka qabsan gaadhsa baaxana ciidankayga uu qabsaday waanu ka kaxaysana meesha xoogaa cid dhowro way naga dhaawaceen adigu dhaawacaan badnayn gabaxna la yidhaa saraakiishii ciidanka ka mid ahaydaysana markaasi ayaa ku dhaawacmay dhowr kaloona dhaawaca adigu khasaare badan igamugun halkii baan ka noqon meelihii aan ku kala mid baan la kalgeeyey waan iska noqonay iska joog annaga waxaanu ahaa ciidankaa shanaad aanu ka mid nahay ee mahad cali faarax iyo yuusuf weynahaasi iyo haysta qayb ka mid a oo weerarka qayb gasha baanu ahay iyo qayb afraad iyo waxaasaa weeraray meesha yaa idin taliyaha taliyahayga guud waxaa mahad cali faarax mahad cali faarax xogeynkiisana waxaa yuusuf okay isaga markaa howlgalkaa watay howlgalka ayuuguma watay ha okay iyo saraakiisha ka hooseysa waaya